Bandow ayaa lagu soo rogay afar goobood oo ka tirsan dalka Iraq kadib markii ay rabshaday isu bedeleen dibadbaxyada dalkaasi ka socda oo ay ku nafwaayeen dad badan. Booliska Iraq ayaa lagu eedeeyay inay awood xad dhaaf ah u isticmaaleen dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaasha reer Iraq ayaa dalbanaya isbeddelo dalkaasi laga hirgeliyo. Gobollada lagu soo rogay bandowga ayaa kala ah Basra, Wasit, Bebel iyo Diqar si looga hortago rabshada dheeraad ah. Booliska ayaa waxay sheegeen in 12 ka mid ah dibadbaxayaasha lagu dilay magaalada Diwaniya xilli ay isku dayeen inay dab qabadsiiyaan xarun ay leeyihiin ciidamada sida militariga u tababaran. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ku eedeeyay ciidamada ammaanka ee Iraq inay sameeyaan gabood fadhiyo ka dhana xuquuqda aadamaha intii ay socdeen dibadbaxayaasha 2 toddobaad ee ugu dambeeyey. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay mawjado rabshada ah oo dalkaasi ka dhacay dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Iraq. Wararka qaar ayaa sheegaya in kala badh dadka dhintay la dilay xilli ay ku soo xoomeen xafiisyada dowladda. Dad gaadhaya 2,000 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dibadbaxyadan sida wakaaladda wararka ee AFP kasoo xigatay saraakiisha ammaanka. Dibadbax kan la mid ah ayaa horaantii bishani waxaa ciidamada ammaanka ku dileen ugu yaraan 150 qof. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka Star TV.